بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أول أحسن إدل كيم بملك استوات دنيا دعالة كجوكتان كسر دبادة تي في عالم جا كالسن تي في يو برنامج كني دبك هذا دبك هذا المان تبع نفسه قادم دونا حبين أينو هم قاطرنا حال ذا تاريخ يدقن يدقال جمهورية دا دلك جبوتي برنامج كاسي أيه نكون فاقد دونا مان تا برنامج كدبك هذا أو أينو دوني نو إن aynu bulshada Soomaaliyeed u soo habno arrimo badan oo ka dhacsoon kuwaas oo ku saleysan dhalasha iyo dhaqan iyo dhaqaale ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo dadka ku dhaqan waxa ay martii ah oo maanta barnaamijka iga la qayb qaadan doono dhinaciiga midiga hore fadhiya aadan jaamac kaahin oo inta badan barnaamijka la daadheeyo oo aad garanaysaan oo ku cusbeen shaashada waxa ka sii shisheeyo waxa ka fadhiyo Mahdi Ibrahim Good oo ah hogeyaha arrimaha dibadda ee midowga ururada mucaaradka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan ESN xiyaarta ku soo dhawaada markii hore dhabka hadal iyo barnaamijka ee maanta doonayna ka hadalno iyo Kalsan TV. Waa hagaag hadan inta kaga sii gudbo martida maanta kulay kuma cusbo wajiyadina Mahdi marar badan hore ayuu naga la qayb qaatay dhif qudhi qudhadiisa ee barnaamijka dhabka hadal isagaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo ee furka daah furka barnaamijka. Mudane Mahdi ku soo dhawow bal wax yar inooga taabo taariikh kooban dalka Djibouti waad maasaatiin Kalsan TV aad buu maadsan tahay muddo badan wayna la soo dadaashay wararka Djibouti iyo Geeska Afrika aad bay magaratay u daba gustaa wayna jeceshahay inay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Djibouti uga siiso xaaladda kulba Geeska Afrika bare aad nabad maasaatiin tiin waan doonay waxa weeyaan taariikhda Djibouti horta taariikh tii markii gobnimadii Afrikada way ka hadhay ahayd sababtoo ah wax dhigida gumisiga meesha joogay iyo diidana madax bannaanida dalka yare ee Geeska Afrika ku yaal ku gumisto waayo qaybta quraac ku taalib Djibouti baa ku taalib Geeska Afrika wuxuu Faransiisku gumisto Djibouti dhinaca Afrika ku bedelay Weska iyo ku bedelay dawladda Faransiisku gumisanay aba saatay hal halkii uu gumisho u geliyay kastuu General de Gaulle waqtiyadii 18-kii meesha uu qabtay uu yiri Afrika gobnimo aan gaarsiinayaa wixii dagaalada laga soo baxay labada adduunka wixii waanu gaari weynay raggii diidana siduu Faransiisku doonayna waa loo xiiray waa lagu dhameeyay oo kamid ahaa Mekati Sekuturi annaga xaggayaga Allah yarxamu Maxamuud Xarbi ayaa raggii ugu dhaqdhaqaaq badnaa ee halganka gobnimada Djibouti doonayay kamid ahaa isna waa kaas oo waaba la waayayba haba si aad dabadeedto waxaa soo baxay laba kooxood oo isku hor yimiday oo mid doonayay inuu gumaysi sii hay si joogo si waaro iyo kooxo doonayay in gobnimo dhab ah ay qaataan sidaad ku ogtiinba taariikhaha markii la soo gaaray 66-kii doorashadii labaad ee la qaaday ahayd waxa weeyaan taasi waa tii dalka magaciisana la bedelay kood faransiisii Soomaaliga laga dhigay territoire français afar ciisa laga dhigay dabadeedto Allah yarxamu de Xasan Guuleed madaxweynuhu horeeyay wuxuu kamid ahaa qoloyinkii ka horjeeday gobnimada degdega ama siye madax banaanida Djibouti haba saatay waqtiyadii ya waqtigeeba ku qasbay iyo pressure-kii iyo cadaadiskii Afrikada iyo dowladaha Carabtu ay ku hayeen iyo dowladaha waaweyn inay magaratay dalalkan la gumaysanayay madax banaanada ayaa ku qasbtay Faransiiska inuu loo ogolaado gobnimadeeda inuu gaarsiiyo 77-kii sidaaba ma garatay uu Xasan Guuleed solution noqday gobnimada uu ku soo galay isagu ya inkastoo markiisii hore uu ku horjeeday gobnimada waqtiga duruuftii baa ku qasabtay inuu kaamkii qaybtii gobnimada doonkii uu raaco oo sidaaba madaxweynuhu horey ku noqday dalka haban soo koobay sanadkan 7-kii sanadkii 4-aad bay ahayd dalka Djibouti gobnimo uu haysto dalku xaaladda dalkuna dee kulli su'aal wadiga weydiin doontaan halku taagan yahay waad arkaysiin dhibaatada horumarka ma galtay dimuqraadiyadda ma jirto laba madaxweyne oo isdhaaray unba isku bedelay meesha wax kale oo ma galtay alternance la yiraahdo wajid cusub oo maanta ma galtay dalku u baahan yahay badhig cusub u baahan yahay waa la waayay oo dictatorship baa meesha iska jira oo lagu haysta waa hagaag waanu iman doonaa arrimaha dambe ee hadduu ilaah yiraahdo qodobka koowaad ayaanu weli ku jirnaa mudane Mahdi Ibrahim Good maadaama ay Djibouti ku taalla Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa Djibouti inay ka mid tahay wadamada aan iyada caalamka baahiyaheeda aan u bandhigin balse iyada loo baahan yahay
waxaana lagu sifeeyaa inay istaraatiijiyada ay ku taal ay ahmiyad weyn u leedahay caalamka. Jabuuti maadaama ay taariikhdeeda aad qaybtaas soo koobto oo taariikh hore dheerna leedahay, labada markaa iskaga hor yimid gobonimo doonka iyo gobonimo diidka xilliga ayada ah, sidey ka yihiin Jabuutida maanta, mise sidiiba loo kala fadhiyay oo gobonimo doon iyo gobonimo diid baa jira, mise dadkii gebigood gobonimo doonkii bay isugu biyo shubteen oo nidaamkaasa maanta ka taliya Jabuuti? Gobonimo doonkii iminka horta xaalka siyaasadeed ee adduunka ka socda waxa weyn, dambe gobonimo doon labaad baa loo baahan yahay. Gobonimadii gumeysiga laga qaadanay ma waa gobonimo adigu dalkaaga dhexdiisa aad madax bannaani u heliso dimuqraadiyadda wax la dhaaf suuba cadaalad iyo dhisme development ayaa loo baahan yahay. Saddexdaa shay weeyaan dowladuhu maanta waxay ku tartamayaan, habase haatee laakiin gobonimada gumeysiga laga qaatay calanka la bedelay iyo caradana la qabsaday tu ma garatay ay ummaddu ku raaxaysato oo mustaqbal ka heshaan loo baahnaa. Ee gobonimo la afduubo oo ma garatay brashantii gumeysiga kasii xuna geliyo looma baahnayn. Maanta waxaan sheegayaa boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan ummadda Jabuuti inay under $1 a day ku nool yihiin, soo garanaysa oo ay waxa weyn capacity-gaas qofka bini-aadmiga qaadi karo ku noolaan karo, soo garanaysa inay aada ugu hooseeyaan. Dhalinyaradu waxay tahay boqolkiiba lixdan bay ku dhowdaan mustaqbal uma muuqdo, waxaasoo bataabay ma garatay isku soo daadinayaan oo dhowr baa jirta ma garatay badahan Bentley inay laga helay ama kuwa badaacasay Jabuuti ma garatay. Marka dhibaatadu waxa weeye war mustaqbal ma loo hayaa ummadan. Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa, waxaan usoo jaleecayaa dhinaca mudane Aadan Jaamac. Aadan, run ahaantii Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa iminka waqtiyadan dambe kobac dhaqaale inuu jiro xagga marka laga hadlayo miisaaniyadda dowladeed. Maxaad inooga sheegi karaysaa kobacaasi dhaqaale halkuu ka yimaado iyo waxa uu ku salaysan yahay? Horta kobac dhaqaale wuu jiraa. Waxaan moodaa horta Jabuuti sideedaba waddan beerana maaha, waddan matalan saliidla maaha. Waxay ka faa'iidaystay keliya markii dowladda Soomaaliya burburtay, unba istaraatiiji ahaan macnaha waxa loo yaqaano burcabadeed ama noqoto ama badaad ilaalin ha noqotay istaraatiiji noocaas ayay horta horumarka imika fara badan ee Jabuuti ama Soomaaliya burge lamarba furaayo wuxuu ku helay macnaha mandaqadaas qasan oo iyaduna ay tahay meel baabmandib saaran oo istaraatiiji ahaan ku habboon ayaa horta basiistay inay macnaha ay muhiimad noqoto. Midda kale Yurubiyanku badanaa wax human rights markii eegeenna kama hortegin ayaga, waxay hortegin waxa weeye dhowr asbaabood iyo arkay alternative kale aan jirin oo Yemen oo wareersan Soomaaliya oo wareersan dhibaatooyinka noocaas gatiis waxay arkayan kuleba inuu human rightska ama waxay xuquuqsaanka wax xuduud badan jiro, laakiin arrimahaasi kule iyo laftu xirnayn. Haddaan xagga dhaqaale imaado, dhaqaale wuu kubacay runtii, laakiin dhaqaalaha meesha yaalla maaha dhaqaale siman dadku sameyn maaha. Oo waxa jira equal maaragtay opportunity oo dadka u dhexeeya oo dadka wadankan joogna imika faqriga waa loo dagaalamaa oo badanaa gaabka faqriga iyo gaabka tijaarta dowladdu mar walba way ilaalisaa. Oo dhaqaale wadankan deganahay dadka faqriga guryo konsol la siiya, shaqo abuur baa laga fakira waxaas oo dhan taas ma jirto. Laakiin wuu kordhin dhaqaalaha, waxaan u kordhin waxa weysaan ku sheegayo inuu mandaqadu ay tahay mandaqa dhibkeedu iska fara badan yahay, meeshu ay meel nabdoon tahay, daraaddeed ay istaraatiijiyan uga faa'iidaystay arrinka noocaas. Haddaba markaad eegto intii ugu dambeysa dhaqaale eegay, dhaqaale wuu kaagu kordhayaa oo hadda dhaqaaladu wax marayaa beersan marka lagu qiyaaso $1,700 ayuu marayaa sanadkii qofkii in lagu qiyaaso, iyo weliba 6.5 inuu kuwan kordhaa bay sheegeen. Haddaba arrimaha noocaas waxba hoos keenaya suu sheegayay walaalkeenna waxa la yaab leh inuu kobac dhaqaale saa u kordhay oo dadku saa yihiin. Haddana wuxuu World Bank caddaynayaa in shaqo la'aanta dhalinyaradu ay tahay 2.6%, shaqo la'aanta ay tahay 2.6%, weliba dhalinyaraduna ay tahay 2.8%. Marka halkaad arkaysaa imika markaad eegto aad ku qabato focus ku qabato xaafada loo yaqaan Bilbila oo meelaha ugu fakhrisan umaanta Jabuuti, laakiin meelaha ugu fakhrisan dad baa arkaysaa xataa waxa walaal la wada ku qabato ama dhex dhigto faqri uu ka muuqanaya markaad eegto. Okay, taas waa mid. Wax kaloo jirta mashaariic fara badan oo lagu soo fooriyo wadanka oo la keenay oo badan oo maalin badan furo. Haddana waxaa la yaab leh wadanka inuu intaas shaqo la'aanta dhalinyaradu ay fara badan tahay. Marka waxaa halka ka muuqanaysaa dhaqaalaha la helaya dhaqaalaha dadku cadaalad u sameyn maaha, waa dhaqaale meel gaara ku shumaya ama waxa loo yaqaano corruption ku baxaya. Okay, haddaan in yar isku taago oo aan eego dhaqaalihii ay heleen kusoo baxay Jabuuti intii ay meesha joogtay, batal tusaale ahaan dadka soo qaada tusaale ahaan 2014-kii
wixii ku dhawaa soo duudubno waxaan dalka si uu degnaado uuna uga dhicin dhibaatana uga dhicin waa naga arkayna dalka jaarkeena ee burbur maanta ku wada jiray in waxa weeyaan madaxweyne loo baahan yahay in dalka la dejiyo si loo dejin lahaana waa in xilli wada gaadhno xilligii waxaa ka mid ahaa laba qodob oo waaweyn baan kasoo qaadanayaa mid waxa weeyaan waa doorashooyin cadaalada inay ka dhacaan dalka transparency election inay ka dhacdo oo had iyo jeer doorashada qaran la isku yimaado tartan ay noqoto fair ah laakiin tu la isku dilo ama la isku dhagarto dhibaato keenta inayna noqon marxab buu yidhi guddi buu kasoo saaray annaguna guddi baan soo saarnay waa la wada fariistay wixii qoraa baa lagu wada dhigay waxaanu ogolaanay baarlamaankii kastoo nidi 2013kii boqolkiiba 8 annaga helay intii uu diiday baarlamaankii markuu ku qaal galay waa yahay baan idhi intay aad adigu qortay qoladii aad dhibaatada waddo waan isku ogolaanay laakiin hadda waxa saaxan maanta waa ma garatay ayaan aan aqbasho sidii buunay hayo ku yiri wixii dabadeedu gacantu ka qaaday doorashadan imi ka dhacday mar dhoweyto ee degmooyinka ahayd communalka wax mucaaradku muu qayb galay muxuu qayb gali waayey de wax fair ah oo ma garatay doorasho electoral transparency ma jirto ta kale shuruudii labaad ee ugu weyneedan haysanay waxay waa aqoonsiga sharci loo sameeyo mucaaradka jabuuti inuu sharcigiisa mucaaradnimo muujiyo inuu mudaharaad samayn karo tiisa ilaa dagaalada qoymaha waxaan sidanaa anagu waa dood weeyaan meesho doodii dee waxaa lagaala hor imanaya qori digma lagaala hor imanaya jeel baa dadka lagu gurayaa oo daraatoore bisha kowdeedii waxaa ku dhintay nin ku jiray bilaa isxukumad la-aan buu ku xidhnaa min may 2010kii ilaa hadda bisha kowdeediina uu ku dhintay ku geeriyooday dhaqdar la-aan dawo la-aan iyo dilmo jid oo loo geystay iyo ku dhintay ninkaasi maxamed jabhal ladhaa oo shalay mudaharaadkii ka dhacay Brussels ee mucaaradka isugu yimaadeen iyo human rights-ka adduunku isaga ahayd loo sameeyahayd oo si adduunka loo weydiisto in commission loo sameeyo aan ma garatay cidna ku xidhnayn oo lasoo baado ninkan wuxuu ku dhintay iyo waxa garatay cadaalada dalka taagan kuwa dhallinyaro oo ahoo qolada la yidhahdo alerts-kan ma garatay facebook-yada gale ee ka warrama dalka saddex baa jiray imika afar sano xadhigaa imika loo dhigay laakiin dhowr bilood xidhnaa oo lasoo sii dayayagana way gal oo horey jabuutiya marka waxaas uu ku dhambaana dug yaalla ee waxaan anagu jiidanahay oo maanta ma garatay aan dalkana ku dhibaatay mise lakiin waxaan teernas baa u baahanya dalkana dig jadiid buu baahan yahay isbeddel buu baahan yahay horumar buu baahan yahay laakiin wax soo min gobonimadii ilaa maanta reer iska haystaan wax ma gartay macquula maaha wax la aqbali karana maaha okay waa hagaag isla su-aashaa wali ayaan daba socdaa mudane mahdi mucaaradku dunida waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafid waddankan inuu ku noolnahay mucaarad baa jira mucaaradkiinu waa maxay waxa uu soo bandhigayo ee uu u ballan qaadayo inuu dalsan u rari doono dadka reer Jabuuti waxa aad ummadda u haysaan ee aad u doonaysaan inuu mudane Ismaaciil Cumar Geel meesha u dhaafo maxay tahay ood bulshadu soo bandhigi karaysaan bulshada waxaan soo bandhigayna horta waa gobonimada aan sheegayna markii dhowteen ka hadlaynay gobonimada labaad ee loo baahan yahay weyn waa gobonimada dimuqraadiga ee cadaaladdu ku xidhan tahay maxkamaddu ma garatay ka madax bannaan tahay taliska somadkan baarlamanku ka madax bannaan yahay executive-ka dalka maamula saddexdaa qaybood haddii ay ma garatay mid walba madax bannaanideeda heli weydo horumar iyo dimuqraadiyad cadaaleed lama gaaro somadkan markuu madaxweynuhu xakumo maxkamadaha milatariga xakumo baarlamanka xakumo wax walba xakumo soo garamis meelaad ka baxday ma jirto marka dimuqraadi laguma sheegi karo dalkaas dalkaa waxaa la dictator somadkan taaban eg dal yar weeyaan oo maanta is-aamini kara ummadda reer Jabuuti malyan way ka yar tahay ummaddeedu waa dad is-aamini karo suura garanaya faamili ahaanba isku yaqaanaa reer Jabuuti iska bedaa ma gartay qoloqolo iyo waxna faamili ahaanba isku yaqaanaan marka waxa weyaan aaminaadii wey waa la samayn karaa waa la abuuri karaa inkastuu taliskan masiibadii uu dhex dhigay qabyaalad iyo wax dhacanan loo baahnayn somadkan oo dee nina qabiiladu ma cuntay siinayso cuntadu waxa weyaan development waa creation markay maskaxdaadu furan tahay ee dimuqraadiyad ku shaqaynayseed cabsi aanad ka qabin lacagtaada islama marka isteen meel geliso oo wax soo saari karto horumar baad samayn kartaa laakiin marka waxu bay xidhan yihiin you can't afford inaad maxariiska qaadato ood geliso maaliyad ama si dhaqdhaqaaq samayso ama creation samayso ama wax abuurto
horumarkaasi maxaa sibuunta un horumar ahayn bulshadana wax u qabanaya okay horta wax weyn aan san ku sheegay aan horumar kobaca ugu gaaray meshii laakiin waxa ay jirtay taqaana waxa soo xulan siyaasadda iyo dhaqaalaha siisa hadduu wada ku dhaqaalay siyaasadisu ay stable tahay dhaqaalaha stable noqonaya hadii cadaaladdu wada jirto dadkii lacagta soo baxday wadanka si islay u qaybsanayaan halkaa ka buu jiray markaas dadka meelaha dhaqaalaha wadanka soo gala maartay fadhiya meesha u badan waa dad family ka socda subaxna wargeli dadka wadanka degan waa 1 milyan ka yar 700 kun baad degan haddii si fiican loo manage gareeyo lacag soo galayso walaalada ku sheeg kula 1700 ayuu qofkii ku soo hagaaya marka laagay sanadkiiba aan dhaqaalaha kubu wuxuu ka waay 6 dhaba 5 buu ka waay soo galmaysan aan tartan badan ma jiray oo intii dibuuti imka ay maartay ay marti gelisay waxaan waxaan ka dhigno military base fara badan la meesha waxaad ugu dambeeyay Chinese ka hadda ugu dambeeyay qolo walba lacag bay siisaa iyaga laftooda maaha inta kale lacag kale ku baa kala afar badan ma shaqaysha hadda example ugu siiyo de Mareyku kale wax bixiya aan meesha loo yaqaanno aan lamone loo yaqaanno ku taala xarada military ee Mareyku hada fadhiyo bilaash ku fadhiyo sanad wax bixiya saddex lixdan madiin fadhiyo ibaaya wa example ugu siinayo China hadda oo hadda ugu dambeeyay soo fariistay boqol milyan buu baxnay sanadkii baxna waxaan ka ballan qaaday ilaa 28 bilyan inuu ku meel geliyo marka Faransiisku wuxuu horay u bixin jiray 30 milyan laakiin ka waxa 60 milyan buu ka dhigay waxa ka jira oo kale hadda Talyaaniga fadhiya Jarmalka fadhiya Jabaanka fadhiya hadda Saudiya soo socda boqol waxa soo dhaafay meeshii intaan laga yareeyay lifteeda xoolaha lifteeda ku noqonaysa oo hadii qolo badan dhex ka soo fariisto dhaqankii iyo culays iyo khatarta lifteeda security lifteeda demartay uma habboona oo haddii qofku lacag kaliya ku lacag baa imaanaysa kaliya oo Chinese iyo Mareykanka soo jeedo soo fariisiyo oo Saudi Arabia iska soo jeedo qol kale soo fariisiyo lifteeda dhibaato ku noqonaysa xaqiiqda lifteeda dhaqan kilifis marka waxa isku dhex galaan gabdhihii iyo dadkii wadan haysiin oo fiican isu inta marka laga tago oo aan waliba ku noqdo waxa muhiim ah mar walba horta in cadaaladda dadka la simo haddana laba kisan ku soo qaato oo Soomaali u sheego fanaanada loo yaqaan nimca jaamac waxa weeye fanaanadii wadanka usoo dagaalamay waxaanu badhamaan joogay markaas oo dhalinyaro isku dhiganaya iyadoo maartay ninkan Nuur Allaale muxuu ahaa Nuur Allaale iyo ayada iyo nuguu baan badhamaan joogay anoo arday ah oo u heesay oo gobolka u dagaalamay markaas arday baan markaas ah yarkii aan fanaanka ugu weyn hadda waa awale waa example ku soo qaatay yaa dadkii duuti asalka ah walaalada fanaanada ugu weyn oo maanta banaanka jooga marka yaanu arkaysaa markaa qiyaas kareysaa in shacabiga dadka deganaaya indigenous wax loo yaqaan dadka wadanka iskale badankoodu aan xukun karaa la keenay mucaaradka u bidii in geeyay jirta gaar ah oo dal gaar ah ku qabta oo ama dhaqaalaha meesha ama siyaabo kale ama oo iyo amaan way jiraan ama qaar dadku u geysay masakiin oo iska fadhiyo oo shaqada shaqaysan iska jiraan laakiin waxa la isku raacay kulliiba meesha in jirta abuurin badan abuurta wax weeye su'aal ahaan jihuda wax weeye wax leedahay TV kale leedahay iyo wax leedahay kaliya wax loo yaqaan iyo journal laba ogola wax la yado an opposition party ama mucaarad laba ogola halkii xataa markan aan dhaxmaray oo aan eegay human rights way cadeeyeen waxa la yado wadankaas wax freedom of speech loo ogol yahay beelati ma jirto tusaale ahaan baan soo qaato waqtigii ay ka dhacaysay doorashada 2013kii ha oo ay markan mucaaradku ay ku doodeen inay ku shubteen oo ay qaateen majority oo dowladda ku shubatay ilaa 500 qof falaxday markaas lifteedo waxa jeelasho lagu qabsaday waxa soo baxay tusaale markaas in abuurin badan iyo cagajuulayn ay jirto dad badan xitaa jeelasha lagu leeyahay qaar baa la dilayaa qaar baa dhimanaya fara badan marka waxaa soo baxay tusaale markaas de meesha inuu jirto abuurin haddii qofka bini'aadamkeena uu waayo xorriyadda qowmkii waayo ama abuurintii waayo de noloshiisii waa xilwaasa nolol baarti aan la haysanin marka waxa weeye anyway dhaqaale uu jiraa oo dhaqaale waxa keenay dad dowladaha qolada fara badan meesha soo fariisan dadka gaar ka ah way u daway maalgelinaysa meesha ay u kubciyaan oo dar gaar ah u fadhiyaan meesha tartan ku jiraan oo lacag maray ku bixinaya jaalis lacag bixinaya qolba qeyganaysa laakiin shacabkii guud ahaan meesha joogay marka la eegto de markay dhalinyaradu boqolkii sidee shaqaalayeen ama dadka shacabiga boqolkii lixdan shaqaalayay waa arkaysaa meesha de in ay jirto wax laada aanay ku waalantay
inkab oo dadkii aanay dhaqaalihii meesha soo baxay anuu samay waahagaag daawadayaal waan ku sheegaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenni maanta dabka hadal idin kaga hadlaynay xaaladaha jamhuuriyadda Jabuuti. Mahdi, marar kale kugu soo noqdo, dabcan waxaa jira qaab dhismeedka haykalka dowladeed ee jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaan la socono, kadib 77-kii korkii xorriyaddii qaatay Jabuuti ama ay gobonimadeeda gacanta ku dhigtay, baarlamaankii xilligaa la dhisay weli dib looma furin. Shacabka Jabuutina kobac weyn ayaa wuu kobca oo wuu batay. Maxaa u sabab ah in baarlamaanka dib loo furi waayo maadaama dadkii ay bateen oo tuulooyin badan imika dhismeen oo magaalooyin badan dhismeen? Maxaa u sababa in dib loo furi waayo oo si loo helo xaquuqda muwaadiniinta reer Jabuuti? Horta mid aan ahu idhaahu Faysalu, inta badan horta waxaa la yidhahdaa 60% ilaa 70% bulshada dalka Jabuuti ummadeedu waxay ku nooshaa caasimadda. Dadku waxay yaqaanaan magaalada Jabuuti iyo hayagaarka deynta balbale iyo hareeraheegi waa xasuusooda Jabuuti. Habas haatee horta horumar ma loo sameeyey degmooyinka gudaha inta badan sida Afrikada ka dhacdaba, inkastoo dalkaygu aada uga yaryahay dee Soomaaliya iyo Itoobiya dal yaro magarte 23 kun oo kilometer square uu yahay, degmooyinka lama taabanba samad gal. Ugu badnayn waxaa loo sameeyey malaha iskuullo samad gal, wax kaloo loo sameeyey ma jirto, biyo ma jiraan, koronto ma jirto, way ku yartahay hadda jirtana soomaad garan. Waxa weyna hore umarba looma sameyn amaasiye wax lagu xajiyo ummaddii meesha deegaanka ahayd, meel ay shaqa ka hesho, meel ay ku barbaarto, meel ay magaratay biilkeedii kasoo saarato, waxba looma sameyn. Wax infrastructure loo dhisay ma jirto. Habas haatee inkastoo haddana wixii dalka Jabuuti la keenay, waxa weyn haddii dee dalkii dhaqaale soo galayo, waxa weyn redistribution wax ilaa jirto dib ugu gelin celin baa jirta. Miisaaniyadii dalka dib baa loo qaybiyaa, bulshada la siiya, degmooyinka loo kala qaybiyaa, maba dhaaftaba maa kule dhow gacmood ma dhaafto sidaa uu aadan sheegay. Waxa weyn aan believable waxaan maskax galahayn maaliyadda intaa leega dalka soo gasha ama ciidama kasoo gasho ama kasoo gasho magaratay dhaqaale boor magaratay ganacsi iyo wax kasta mugta iyo taxiyo oona dib shaqa abuur loo gelinayn dhalinyartii mustaqbal oo loogu dhisayn soomaad garan. Caafimaadkii oo markii hore geeska Afrika wuxuu ahaa dalka Jabuuti kuwa ugu dhaqanada fiican soo garan mis, maanta dadkayga waa la qaaday ama India la geeya ama Faransiiska la geeya ama Masar baa la geeya ama Ethiopia la geeya ama Nairobi la geeya soomaad garan. Inkastoo jaamacadda wixii kasoo baxay wixii dabada ka yimid dhaqtarada Jabuuti ay maanta badan yihiin oo horumar hareega socon lahayd nasiib darro hoos bay u dhacday oo ninka maanta shilin haysan faran haysan isimada weyn kara dhaqtarka Jabuuti soomaad garan. Marka waxa weeye sidaa aadan sheegay war lacagta intan leeg ee dalka soo galaysa waana dal yar xaggay martaa wey ma garta dowladaha ma garata la yidhahdo waxa jirta corruption waxaa lagu qiyaasaa ilaa 15% boqolkiiba 15% boqolkiiba 20 iyo lagaadaa ma garatay average population yaraan mugta oo waa lacagta la waayey nacam ka baxday ma garatay miisaaniyadii Jabuuti waa fajacaysa waxa weyd bacad mooda inay isbedel 80% laayahayba ya meesha ay marta lacagtaasi 80% wax kale ma jirto. Dibadda ayaa wax walba laga keenaa, degeed haddii la dhisayo iyo haddii ma garatay wax la dawlad la bixinayo dowladaha baa la baryayaa oo ma garatay waa la qarafaysanayaa, dadkii wixii kasoo baxay maba yaallaanba soomaad garan. Sidaa awgeed su-aashan aad weydiisatay baarlamaanka maxaa loo biirin waay baarlamaanka anu biddaan aaminsanahay waxaan leenahay horta dhowr iyo 20 wasiir baan leenahay soomaad garan. Maa shaqeeya horta in saalca ku baxdaa ma garta dalku muu baahan yahay intaasu wasiir yaa meesha taala ya soomaad garan. Wasiirka warshadaynta iyo wasiirka ganacsiga Jabuuti warshadaynta inay warshadaha leedahay soomaad garan looma baahna dee waa la isku xidhi kari lahaa soomaad garan ya boqol wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda cayaaraadka iyo waxaan waa isku xidhin waxaan ku leeyahay economy baad samaynaysa laakiin economy waxaa samayn wixii soo geeyay dalka hadii lagu ta kale ninka dibiteegii ama shan lixdan ha noqdo maanta waa shan lixdan hadday boqol laga dhigaba soomaad garan muxuu qabtaa weyn dibitoog dibitoog wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha kama madax bannaana kii doortay ma daafuco ujeedadiisa sharci uu sameeyey shaqadiisa sharci ma sameeyey madaxweynaha soo samaysa soomaad garan. Marka waray meesha iska fadhiya warqada loo keenaa way mariyaan unday soomaad garan. Waxa weyaan waxa garatay haddii ama jiraan ama haddii la waayaba ama haddii la kooxiyo dee wax ma garatay faa'iidadii baana laga haynba ay matali lahaayeen organkaasi wadin u ahaad ahayd
يعني جرم مش وهجاك سؤال كلام دوني أنا كاوي ديو جبوتي هالك يكون تعال جغرافيا هان وحكي جرا أجار كده ولا هو فربنا تلك الصومالي أو إمك كسو كبع يلا دباتوين كي متقنا وهبسدي يمن أو يدل لفت هذا دباتوين بنلا بحد جيسو ودك إريتريا أو يدنا حد كمارتي أو دائما دولدان أو دميرة لقى هاي ستة ما لو أركرين بدبادين تا إنت هالك إن دباتوين كجبوت كبد بدو وها أو أبا مدعوين أسمان برجلا أيك شعب كيس كبد بادي دباتوين كقهر ما لو أركرين نتاس لما نكرم وحن لو نكرم ما كل شيء جبوتي يو ضلك فرنسيس كجوبرنمنتي وحا كسكلا سيحدان أو دبلو جدي وارد حريا دفاع ثم قال إنه هذي دبت اللقى صور دولة فرنسيس كي دفاع ضلك جبوتي تاسو عمل هذا الكونديشن كان دبكو دفاع عيسي يا مش طالب ثم قال اللي وحنا كنا سيحتيني هذا أنا نقدر أنا هاي الدولة حرير كان الله هين دفاع عيسي دفاع ما يقول وحورنا دول دواسدي يا ما ضبش الباطاي ما حد يقول يجيني ثم قال طبعا بعد ما كوري يريتي صو قشيت بالكا يا وفرنسيس مو دقاقين طب مو دقاقين هذا المو يعني طب مو دقاقين ثم قال إلى هنا تقول ده دولتها بقى هربا يكدا عيا وحل نوسو قال واي وحب دولتها مش وده جي يوم كرت عدان كا إلى يوم كرت دنتو ده عشان يا يلا جوا ثم قال إعداد كاسون الجيل لها أنا قال مرة لون الجيل لها ما بقى واحد الله وحي سو كبد بادية مجرته فرجالين تضلك الجبوتي ما تي حسن قولت يا إسماعيل عمر أنت الجوا فرجالين تدور ذا هجارك هيكون هيان هي خطر تأكل بجارسيان يلاقو عن سمعت قال سومالي أرميجا أدبو فرجالين إثيوبيا أرميجا أدبو فرجالين إريتريا إثيوبيا وكرا إحنا لبضلوا يقوى على عاوق بنو كلا قادني سو قرنيس يا ما كان سياسة حمو ويانه دور ذا هكذا يوم ما دخل واحد محن قل هذا ضلوا ضايرة قال كدفاع iyana wax jinisa ee waare iyana nuxurila bay kuma sheegay wa hagaag qabiye u dambeeyay barnaamijkeena dabka hadal ayaynu ku sii siqayna xaaladda aynu kaga hadlaynaa waa arrimaha ay ku sugan tahay jamhuuriyadda jabuuti aadan xaqiisa ma soo wacnaya aadan madama aad arrimaha dhaqaalaha wali ka hadlayso dhaqaalaha marka laga hadlayo inta badan waxa jiro ama kobac ama inuu hoos u dhaco ama inuu sare u kaco sare u kaco wad ka hadashay waxyaabaha lagu qaban lahaa inkastoo ay arrimo badan arrabaabteen haddana ma la oran kareen in mar hadii uu san jirin waxyaabo ama saadaal hadii san jirin siyaasadeed dhaqaalahaas waxa laga yaabaa inuu kayd u noqdo daayarta ama dadka dhalan doonay reer Jabuuti horta waxaan ka dhaqaalaha hadlayo dhaqaalaha horta saas soo xuriin labadaba gudahan waxaan ku xulnaa timir bisaa sidaa doorka ciyaaraysa inta leeyahay waxa laga yaabaa maalgelin fara badan oo ka badan tan uu imikaan tahay leeyahay oo caalamka asaas gabar ku leh la hadda siyaasadiisu ay noqon lahayd siyaasi stable hadduu aan ka hadlayno wax weey dhowr dowladood oo mashruuc sameeyay wal arkayna horumo dhowr dowladood oo biya wax ka qabanaya ama leerka wax ka qabanaya wariyay ka sheegay Switzerland kamid tahay iyo Chinese waxba noo caasa laakiin waxaan ogahay hadii ay mucaaradka ay dowladu si fiican u heshaan oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka baxdo farmaajo kale ay noqoto dowlad transparent oo labada qolba ay u hoggaansamaan sidaa loo qoro golaha fulinta iyo baarlamaanka iyo maxkamadda oo u dhaxeysa haddii is qabtaan maxkamaddu noqoto maxkamad aan ka amar qaadanin qolal laakiin u dhaxeysa oo badal si misaalo kale to walaal kuuntii kaniga ugu sarreeya maxkamadaha ayaa si magacaaban ninka ugu sarreeya sax kaniga ugu sarreeya baarlamaanka maxkamo madaxweynaha maxkamo kaniga la beeri karo ninkaas markaa wax oran kara mucaaradka qadan ama dowladda qadan boorka haddii marka dowladdu ay siyaasi door fiican ciyaarto wadanka ma badna waxa 300 qof weey ma badna waxa u baahan de kaliya in hoos loo foorarsado oo dadka mucaaradka la dhageysto oo dowladdu mucaaradka si maadan walaal wax ay ka xuyeen transparent la sameeyo waa taqanayo dowladda afrikaana jirin iska fadhiyo maalinta ku dhintay ama xuk laga qaaday way farbadiyeen qofka wax fiican siyaasadii wari wax ka barto dadka mucaaradka waa easy waa nimo wax ogol waxa leeyahay waxaan doonaa transparent ahlo waxa fiican lahayd inay wada faristaan oo deeshiyaan taa dadacdo wadanka waxa noqon kara intuu ka hadlayo ka badan hadlayaa si gabar bashi gaadhu gaari kara wuxuu gaari kara wax weey wuxuu gaari kara waxa weey meesha ku fadhiyaa strategy weyn wadanka wuxuu baahan marka mucaaradka bashu mucaaradku si uu shay horto daaw ebma afreen qaar way qana daw u yaqaano inuu xuyeel muxma wadaw weyn mucaaradku wuxuu qoray wax la watch dog ba jira hadii khalad arkaan hadii cadaalad darro arkaan way qeylinayaan hadho marka lacag la xadidaha ama corruption ki dadka qoray mucaaradka dadka tagnaanaysa wadanka wuxuu wasdaw noqonaysa hadii marka wadanka aanu dowlad aanu maxasb mucaarad lahayn sidii marka dhacdo ka dhacay dad gaar ah marka wadanka qabsanaa meshooda wax walba samaynayaan
هذا العكس هو أنا قفل حسنتين مكان بجوته مجهود في حركة ساعة العقل المقصود عضي وهذا شيء في ربضم وهذا المقعابي وان كلها حتى بيها يمكن وضن وان سميلي يعني إما أما حتى أن وحن أي شيء يعني صور السيستم كان العقل كوب حد دين الغشي وضيها بيسا بيوكري انت دلوق وندي وماش أول حيسا جبوتي أول حيسا إيتوبيا والدنيا إني بيأكسوا صاروا جوين سكانوا ستبقوا لتوات مليم أقب حضي ماشين كان الكتريكال انترانسيش كان الوهرين ويكا أفرتوا بلين بلين توياي جبوتي قبل وستبقوا لهم كل أقب حضي العيان نوع عاسة بكل غير صاروا ولي بقوا اللي قدروا وحي الرئيس بك الشيء يقول هذا كده دير سكان شباك وبحي تكيل واحد وبحي ستبقوا لي لحدن تكيل واحد وبحي شن بقوا لي سكان ببيسك انجليزي في امريكا في فرديان وباولي الحين بحيان سنه كيما مليون كيتشاريس بقول من وحاسب لك حسابي والله اكثر بلم فرفض فرفض هذه لو قيبيو لعيت بلم انت دعيسا ديفايد باي ذا نمبر اوف ذا بوبليشن وست بقول كلها قفل بس سيدا انجليزي كوليس العالم ودر الله وقال الله لعيت بنفيت كا باش كل دقيقه قفل لك على باي بروبل مانجمنت هذا واحد بقول سميشن وهي حتى ويب بانك قرارات المكان انا غندبا قرا سو صارين كوربشن بدن باكر كورش كافر بدل الشراء أيام ركع أني أم غنين إن ود كده كده نوش عفيناته ودوري ده نور شركة هذا الشيء ولما حيسان وصير حدا وردي بيقول كتبوت كش خيسا وحي كش خيسا حلوة ترسبنت يعني كورش مش هو زيرو دقيقة كورش كده سنا سكر وش قاعد تقول أي سكر ميس برجع حوي بحكي وضع بنت كلا بنت كلا كده يعني تاجر بحوي أنت الدميرة كتبت سياسة الرجال سوى ما خلاه أرينا أنا مكان هرمر كفرابة مصنعيو، يخارك لو بخصوص إيمان الله هذا، وحورس تاني سا سكرت إشيو، سنتحوي قرارك إيمان لو تقارني محمد سؤال عمر قيل أها، أو كم حلا دحاد نمضى دور ده خريجك، أيام مركا وحكنتي، دوري ده خذوا عفر بقوله قف عفر بقوله عسكر كوه يستم مش ولا حيسا، بدو إلى اللي سو نمو قرابة دحاد كأحد، أيام كم حلا مركب حلا إرتني مش واقف استوى فلست، مركا حتى كل مال قيل لا يمكن لفتوه، أما دوري ده كلام الله. تقال كسر على حدوده تسوق شيء أرتفع هو خسارة ونور بحول كان على برتو تقال بعد أكله أمام ده مش يستبرت القلصة سجلني أوكي وهذا إن قيمي أقول بيا برنامج كنا وانقصين دهنا أيام كسر سقينا برنامج كده هذا المانتين كذا لأن حالة ده دلك جبوتي أما جمهورية جبوتي مرتين يجوا هاين إن مهدي إبراهيم قدر حوجيا مهدي بدأ حسبيه المعارض كإي إس إن marka loo soo gaabiyo iyo aadan jaamac ka hayno aqoonyahan inta badan ka faalooda arrimaha geeska afrika mahdi adan ku siinayaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ku soo afmeereyno waa maxay ahmiyadda ee jabuuti u leedahay geeska afrika een horta jabuuti een waxa weyn sidaa jeegsiid meel strategy ay ku taalo een waxa weeyaan aaminaadna way yeelan kartaa hadii ay siyaasadeeda ama arrimaha dibadda ugu muuqato ay tahay tuu magaltay meel dhaxaad mid baan la yirtaabin laha waxa uu roolka ay ka ciyaartay dalka Jabuuti ka ciyaartay gudaha igaadka leeda Soomaaliga igaadka markii hore waxa loo abuuray horumar iyo abaaraha si loo la dagaalamo laakiin siyaasad buu isku bedelay waa waxyaabaha keen farigelinta igaad ku yeelatay burburkii Soomaaliya ay ay ma garatay iyadu daadihin iyo xasig weyd waqtigiisa Soomaaliga aan burburka Ethiopia iyo Israa'iil ka qayb qaadatay Soomaaliga solution uu weeydiiyay South Sudan ila maanta Soomaaliga iyo tii Soomaaliba dowladaha waxa jirta in letters baa isku bedelay sanad walba dowlad la hor joogay jirtay inay magartay maamulaan maamulaan igaad qayb presidentska iyo isbedelay madax maamulka marka waxa ku leeyahay siyaasad xumad iyo maamul xumad Jabuuti ka taalo waxa weeyaan siyaasad waxa weeyaan aan program lahayno wax isdaba socota iyo ujeeda laakiin waxa weeyaan wax degdeg lagu qaadanayo jawaab degdeg ah Soomaaliga ama talo degdeg ah oo la laga fiisuna waa arkin imka qadar ka dhacay soo gelinaysa position ka istaagtay Soomaaliya fromaajo ee u leeyahay war dowladaha carabta ayaa maanta ma garatay in ciyaarno buraxsanahay Soomaaliga uma qaraaxanayno dowladahan ya laakiin waan dhexdhexaadinayna ya fiicnay laakiin anagu la safarnay dowladda oo safta kamid fikirna Soomaaliga bixidii qabarna waxay gaantay inay yiritay soo gasho bal garaad xumada inta laga Soomaaliga iyo dhibaatooyada ciidan ay iska micin kara ciidan yiritay 3 milyan rutaa ku sheegaya soo garmis oo diyaarad haysto dibaabada haysto wax kasta haysto Soomaaliga Jabuuti waxa lagu leeyahay markay gaalada xisaabiyaan waxay dhayn een waxay qaadanaysaa 3 milyan markay diyaarad dimi ka kala casmara sayboorka Jabuuti ugu dhufato dib loo kala laabaysa waa risk weyn stamina ya Soomaaliga waa risk weyn oo dhibaato weyn weyn dawladda Jabuuti dalka wixii ay dhaqaaleeyay umadeedii bulshadeedii wixii waxa yeelan magaca caasimada ayay boorka yar
مدفع عدوك دعنا وقاعد يقولوا لي سام بين الناس كل شيء صمت ما قاعد وين وين القانصة دي سياسة ما قصدي مسؤول واحد مدعي المسؤولية دي نقول وكتشرين عندنا لا تشرين هو أوبجكتيف نعينه لحين بقى طيب كل شيء تكاد القانون يمكن هذا كان لي واحد مالي اللي قريه ما قالت جين وقريين ما قالت وعمه وحوالي 35 مليار دولار بليون دولار وحوالي كوا عن دولار ما هو سير دران يا دين كان بحنا يا سو مدقل دلك الجبوتي وحو بعطا ان برودكتيس كما قرص برودكتيس بعطا حاليس بكو جرا مال مبال يان ما قالت دين كاسي بلوكا سو برمس لكن دين كيد دي هدنا ولا بين كسو جين هو يرسيدي دولان باكو شاكتاي مركز واحد جريسو مال مالييد جريسو soo saarto gahi waayo muddo rajo suqto intii aad baa gaatay wixii is soo kabi lahayd wax soo cilnaa bilaabi lahayd saab aad soo cilis jayo wuxuu nidi bilaabo bay ka soo badgal magar interest weyn uu laga qaadaya soo badgal waxa wax bay 3 generation 4 generation ma lagu bixin doonaa lacagtas ee wax magartay bilaash ma aha waa in loo gaado oo magartay dal arday development buuri gaarin oo laakiin la deymeeyay yaan waa ka okay kusoo dhawo arinta ahmiyadda geeska afrika ay u leedahay arinta ku soo dhawaa geeska afrika ay weeyday geeska afrika waxay u leedahay imika arimaha soomaaliya ka taagnaa burburkeeda soo garmis kumeli dawo ku dhamaan wanaagu waxna daruuda jabuuti waxa kama aha iyadu aaba kama aha waxna soomaal gal waa dad ku misraacinaysa soo gaadgirin dhigaa gudaha waxan iska wata ama bur cabay rad galaamaan u dhaqaalayaan shaqnaa idaan soomaal gal ama daru soomaaliya ay ugu jeedaan ama siikini ugu jeedaan ama ethiopia ugu jeedaan soomaal gal anaga dadka jabuuti waxa dhaqaale male wax la soo saaray rabnaa oo ma arkin macda uga baahay laakiin waa strategiyada han sumad kan wuxuu ku dhow yahay dii qarbiga uu ku dhow yahay oo dantisa ku xidhan taasi awgeed yaa seenaysa in daqdaqaq koladii igeedkii fadhigeedii uu yahay jabuuti degmadeedii inuu daqdaqaq sameeyo madaxweynaha jabuuti uu magaalada dowladaha walaalihii jaarka la xireero sumad kan waa mission isaga loo dareeyo la sumad kan ilaa wax isaga u gaara maaha waa wax u dhaxay bulshada geeska afrika wada degta laakiin miisaaniyadahan de manuhin ma garatay dawladda dawladda qubooda si ethiopia iyo somaliya iyo iyo kenya iyo ma garatay uganda iyo dawladda waaweyn oo bulsho badan oo hoob ma garatay wax soo saar manafacad badan manihin laakiin tu diblomaasiyada waan yeelan karnaa haddaan laakiin garaadka ugu si fiican aan noo wadayo okay gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa waxaanu siin doonaa gordhow daawadayaasha naga soo qaacay qadka telefoonka intaanu u gelin su'aal baan doonayaa inaan ka weydiin mudane Mahdi Ibrahim God maadaama aad tin urrada mucaaridka maxay tahay idinka mas'uuliyadeeda ka saaran difaaca dalka mas'uuliyadeeda ka saaran difaaca dalka sida imika dumeera oo kale oo haysto Eritrea waa maxay mas'uuliyadaas idinkeeda ka saaran dad dibad joogtan dad gudaha joogtan aniga tan naga saaran horta waxa ka mas'uuliyad nin tan iska nin baa ka mas'uuliyad Soomaadiga siyaasad xubadiisana waxa dhibaatooyin ku dhaqantay Soomaadiga waxa weeyaan anaga talana lagama weydiiyo laakiin anagu waxaan aaminsanahay Soomaadiga in maanta dawladda Eritrea ninka maamula iyo ka Jabuuti maamul inay ninkala dulin labada dictator shigeen Soomaadiga ya waa laba magaalatay iyagu ummadoodii madaxa kaga jooga oo isku kibray uu kibir isku geynayay wax ummada bulshadan Eritreaanka iyo Jabuuti ay u baahan yihiin ama darahooga aba maaha Soomaadiga waxa weeyaan marka anaga hadii la weydiin lahaa dawladda ka dictatorka Eritreaana ya iyagu ma garatay boobo dalka iyaga ama soo galo waa ka horjeednaa Soomaadiga kaayadana waxa leenahay waa ummada hajaa wareerin kulba meel ku jeedin oo waa la soo weeraray iyo waa la idinayay dadka daafaca ma ahayn si fiican miska u fadhiiso waxa jirta ma garatay jamciyada urumaha ka dhaxaysa jirta waxa jirta dawladahan ma garatay in interest bay ku leeyihiin Sacuudiga iyo dawladan Carabta iyo Eritrea oo business bay ku leeyihiin Soomaadiga oo yama bay kala dagaalamaanba in ma garatay dawladaha muslimka iyo carabtana la dhexgala dawladaha afrika tiigaadka ee ma hatu ma garatay de waa xagga jubleynayaa oo ciidan baan haysta ma soconaysa taasi samadgal laakiin aanu ma kale jecii ka haysta dalkayga iyo ka Eritrea midna ma jecii labaduba waa dictator waa hagaag aadan maxaad ku soo daraysaa arintaasi umka uu maadi ka dhawaajiyay dambe ahmiyadda Jabuuti ay u leedahay qarbiga ama geeska afrika waxaan ku raacsanahay sifaan buudhigay waxa weeyaan Jabuuti dib u taqanay waxa xasaarada baan gondab ama istaraatiijiya waxa dunkii minisa waxa weeyaan markii hore sheegayba meel wabiyada oo dhaqaale lama aha dadku waa taqanaa waa meel deeg kulli baad amalgeedu aanu maartay abaladu ay aad u khushahay that's why marka dadka mar walba u baahan yihiin shaqo ay helaan si ay koronsays ka bixiyaan waxaan dadkii khayl siinay waxa weeye dadka meesha amalgeedu aragtahay dadkiina shaqo laan ku nool yihiin
قفل بحب هاي دين دقاليها لو وده وكرنتي راشي يسكب هيو مركب وحنا كسوق قبل جوني حويين وحا مهمة إن يدك جبوتي أو ما حد أو يعني حميد يعني لا ده ماش سو ما دوش شيء هنا وده كوضع يرو إرتريس بعدين كرو حب هاي كريه تقول بس هي كل أغمار إرتري إيطوبيا سو إيطوبيا مركب حد ما ده بتحولها جبوتي إيطوبيا أنس الرعي مركب أساسه كريه حف على لين لو ده عمل يسمى سامو حريك ولا يلا يوم وحتى ما قرروا هذا يوم دتك عن فرتها نص واحد دقيقين حال قارن واحد دقيقين إرتري قارن واحد دقيقين إيطوبيا قارن واحد دقيقين جبوتي دقيقين مركب دتك حتى لو تيسه قارن بعدين أهل كله هذا دوين يوم عامله مدحولها إرتريا قارب جل عن فرو أهل كل هالكاس ويوم عامله كله بس هو حفي الله أنتوا حق إيطوبيا ومدحولها إيطوبيا إسرائيل وإيطوبيا إرتريا عقده بسويين وسأجناها وعسق قدام وجهته هنا منطقة لغة لاسي من أو مارتي هذا ليش في الله ها سيمو شو لاتو سو تعالوا بوليتيكال نترال عرضي وعرضي أنتوا كنا هذا نسيب بقولك كل نسيب بقولك كل غف سبع الكاس دعملين لما كانوا يقولون إيطوبيا لو تصل ديالهم وعجلنا سيتاي لما تلا أوفر وحاي ما الجريس مين إن ديال يروح العمش كريه ولا خرحي بعد ما توفر مركان واحد كيو قبل جينا حوي ترى سين ذكر جبتي حويا وضد ولا هنا وضد ولا سن عشين حويا وندور درس سين حويا صدق بكس عم مين دور ده خلاص جري وتثيت الشباب جو جري معلوم بعد كده ما يصير وقت قنايو هم كانوا عن وسيح ما يدك شعبي وسيل عيال الحولات جبتي حلاه هاي دور جور أسكو حيا قاتم تحت الملا وحال قبض ويقبتين قفك بلادك راح في عقلك يصير يكون في عيسو وحده وده عن معارك من تحكون ديال يكون فلسطين حور الله هذا ديال سود كيلو خرمر أو سن جبور كارو أو ما الجلنت تنا ودك تبادو لكن بناء كخيل يعني ودك وصل وضن ما ودك حفر تا ترانسبرنسي ترشة حر أو حرا أيه اللي نفر يسوى هذا يعني ولا سفجرنا يعني وهلا ودك هنا عدالة يوم سقما سقى عدالة هل لسه مسقما سقى ودك سلوا يعني وين دتك معارك نفر وهذا إن مدن مهدي إبراهيم قد هذا هو كله يا أفكي إن حقيقة هرمة دي بده ميدو والرضا يعني إيه السل بسكوير هذا ما حد هذا يخشوا في مارسا أو بشرة كل جسنا سا ودعوانا سا رجع بشرة جوت واحد لها هي إن كل يو كل واحد اللي إن وانودي رضا بعد سبعين واحد وين إن واحد إنه كسو بحني on قولنا نبضنا سهل دورة جوت سهل سلوك جارو سلعة الشيء واحد هرو مر سياسيات أو كان كرتا إن بلشو يو وطن في عانو عدالة في جستو دبقرة في جستو عبد الحين تقف في شخص يو سو جيسن كرو عدو دونه ما قرتي إن أولي بن كرتا لك تي والوي دورة شخص عطا هدي لعيد هذا لبكوني يسديه تمك تي برلمان تي لبكوني يسديه تمك وانو قرن دي كي بقت كده على تنو شخص عطا كل إيو كل سيتي دورة سيد دويتي ما قرتي دجموين كا dad buu isagu soo dhigani ama baartiye aan jirin buu soo dhigano oo oran doona weyna dooranayaan weyna fatabeen eeg dictatorshipka la afarta sano ku soo jiray waxaan u leeyahay bulshada jabuuti war ma hadii la helayo cadaalad iyo transparency iyo doorasho cadaalad oo xalaal ah de waa in laga qayb galo weyna ahay inta hadii la waayay garantigaas anuu waxaan leeyahay ha isku jahwareena waxa weyn umada reer jabuuti iyada ma garatay mustaqbalkeedu gacanteedu ku jiraa dalka burburine laakiin isku taga oo ka hortaga taliskaas oo dhaha war alaabtayda halkaan noo dhig anaga doorayna dadkayga salaam aleykum waa hagaag intaa waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena maanta dhabka hadal aanu kaga hadlaynay xaaladda jamhuuriyadda jabuuti ay martina ugu ahaayeen mudane aada jaamac kaayn iyo mudane mahdi ibraahim god inta aan barnaamijka mid la mid ku kulmi doono waxaan idin leenahay anigoo barnaamijkii dadayna faysal abdullah haji abdi ah iyo farsamayaqaan cadaawo yare في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.